anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare iyo guud ahaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland masiibadii ka dhacday hoteelka loo yaqaano Cascase ama Madiina xalay fiidkii waxaan halkan uga tacsiyeenayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Jubbaland dadkaas geeriyooday in Ilaahay samri iimaan uu ka siiyo ayagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo inta dhaawacantay ee isbitaalka ku jirta ama guryaha saaxiibada iyo ehelka yaalana waxaan u rajaynayaa caafimaad sariic ah maamulka Jubbaland gaar ahaan wasaaradda caafimaadka heer Jubbaland iyo heer federaal waxaan ugu baaqayaa inay u gurmadaan dadkaas dhaawaca oo aan loo kala harin waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto midnimada iyo sugidda amniga in la sugo amniga shacabka reer Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ay shacabku ugu badan yihiin waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo inay la shaqeeyaan ciidamada noocyadooda kala duwan heer federaal heer Jubbaland iyo ciidamada Amisom sidii loo sugi lahaa amniga guud ahaan gobolka gaar ahaan magaalada caasimadda ku meel gaarka ah ee Kismaayo maadaama uu ku soo fool leeyahay doorasho heer baarlamaan iyo heer madaxweyne amniga waa nolosha bini aadanka haddii aan amni jirin nolol ma jirto waxaan mar labaad u tacsiyeenayaa oo tacsi tiiraanyada aan u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Jubbaland eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen in Ilaahay samri iimaan uu ka siiyo dadkii geeriyoodayna Ilaahay jannadiisii uu ka waraabiyo